kulanti wanaagsan daawadayaal meel walbo o aad joogtaan iyo si walbaad nolo socotaan waxaan idi leenahay waqti wanaagsan halkan waa sha vinitube oo aan mar walba idikukusoo gudbiyo warbixineydi xiisogeliya iyo weliba waxyaabo madadaalo ah markan warbixinada ugu dambeeya ee suuqa kalaiibsiga iyo wararka ciyaaraha ayaan idinla wadaagi doonaa haddii aynu fiirino warbixinada ugu xiisaha badan ee iminka kubadda cagta la hadalhaya waxaa ka mid ah irahim stalin xidiga kooxda kubadda cagta ee manchester city yo xulka qaranka dalkaasi ingiriiska oo samafal u sameeyey shan boqol iyo conton caruur ah oo markaasi hadda dhigata iskuulkii uu dhigan jiray ninkan iskuulkiisii hore ee uu ka baxay ee uu dhigan jiray caruurtaasi aadka daadiyar ee shanta boqol kor u dhaafeysa ayuu samafal markaasi u sameeyey dhanka kale haddii aan filino mario mansukig waa ninkii koobkii adduunka waddanka cruwetia qaybta ka ahaa islamarkaana kadib isaga fadhiistay waqhtigaasi hadda wuxuu qeyb ka yahay yuventus waxaana uu kordhiyey kandaraaska kooxdaasi uu kula jiro haddaba ilaa intee ayuu gaarsiisan yahay kandaraaska wiilkaasi cajiibka ah ee horay usoo maray kooxda lagunainaanso f c hollywood ee pyr mujan iyo kooxda kubadda cagta ee atletico de madrid waana idinla socotiin doonaa inta kandaraaskiisa u leegyahay xulka qaranka dalka bilgium baryahan maaro waa loo laayahay sababtoo ah waxaay ku soo baxeen kaalinta koowaad ee qiimeynta bilaha ah eeay viva sameyso waddamo waaweyn oo isbaanishka ingiriiska talyaaniga ay qayb ka yihiin ayey baska dambe kaga tageen oo ay markaasi dhaafeen wadanka beljium marka wuxuu ka mid yahay wadamada uga awooda badan xiligan weliba kan uga awooda badan qaaraduweynta yurub saddex kooxood oo kamid a kooxaha ugu waaweyn yurub aya aada ugu dagaalamaya saaxiixa mid kamida xidigaha lafdhabartoa redivals haddaba waakii xidiggaasi muuqaalka inta uu soconayo ayaan idinla wadaagi doonaa dhanka kale labada kooxood ee ka wada dhisa magaalada manchester waa manchester city iyo weliba manchester united waxay doonayaan xidig kamida kuwa hadda ka xamaasha koryaalka xiisaha badan ee la liigaha dalkaasi spain warbixinada kale ee aad muuqaalka inta uu soconayo aad daawan doontaan waxaa qeyb ka ah tababaray solsher o qorsheynaya inuu qaado tallaabo uu horey u qaaday lois angal ouis vangal manchester united ayuu macalin xili u ahaa laakiin hadda solsher ayaa doonaya in tallaabadaasi uu qaado tallaabo cidankaa solsher kulankii ugu horeeya isagoo macalin sax ah united waa la garaacay xilli uu ku bulaalay nolosha kumeelgaarnimada haddana tallaabadi ayuu qaadi doonaa muqaintsocona ayaa id la wadaagi doona dhanka kalena arsino wenger ayaa waxa uu tilmaamay shaqada uu qaban doono nooca ay tahay sanamaha soo aadan winger sida arsenal looga buriyay falanqeeyu iska ahaa waana uu ka tallaabay xadka ah koox ayuu maamuli doonaa hadda qorshe ayu dejiyey islamarkaana uu ka dhawaajiyay sida ay xaaladu noqon doonto marser winger reer arsenal aadae u yaqaaniin reer brimier leke shaqada uu qaban doonana waan markaasi idin la socodsiin doonaa qodobadaasi qodobo kale ku daawo muuqaalka javin tube ee warbixinadii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha inta muuqaalku soconayo saaxiibada fikradooda waxay noogu soo diri karaan qodobada ay daawadeen iyo weliba waxaa ka xiiso geliyey inta aana muuqaalka gudagelin waxaan idin ka codsanayaa saaxiibayaal inaad muuqaalka inta aad daawanaysidba aad subscribe saarto haddii janalka uu kaga cusug yahay haddii hore an noola joogi jirtay lisar soona dhawaada mar kale kuna soo dhawaada qodobada ciyaaraha kuwooda ugu xiisaha badan aynu ku bilownay ciyaaryahanka lagu magacaabo rahim istalin ayaa sameeyay wax aad wanaagsan oo farxad u ah islamarkaana mudan in lagu daydo marar badan ciyaartooyda kubadda cagta caalamka waxa ay kasbadaan mushaaraad aada u fara badan oo ay ka helaan kooxaha ay u ciyaaraan maadaama ay yihiin xidigo lacago badan ay soo galaan xidigga kooxda kubadda cagta manchester city iyo xulka qaranka dalkaasi ingiriiska rahim stalin ayaa waxa uu sameeyey tallaabo aada loogu riyaaqay markii uu shan boqol iyo konton arday oo dhigata iskuulkii uu isagu ka qalin jabiyey uu ugu deeqay lacago aada u farabadan iskuulkani waxa uu ku yaalaa waqooyi galbeed ee caasimada ingiriiska ee london taariikhda marka dib loogu laabtona waa iskuul xidigo badan ay halkaasi kaga soo baxeen wargeeska meil online ayaa waxa uu intaasi kusii diray in rahim istalin uu bixin doono dhammaan qarashka gaadiidka caruurtaasi maadaama ay aada u badan yihiin haddana diyaar ayuu layahay in uu lacagtaasi bixiyo raymstarl mark waa wiil deeqsi ah oo in uu lacag bixiyo ay wax aadiya latahay hadii aan dhanka kala fiirino warbixinada kalee aadka markaas loo soo calaamadeynayo ee dhanka kubadda cagta ciyaaryahanka lagu magacaabo mario manzokig waxaad ku taqaanay kooxda kubadda cagta ee atletico de madrid iyo weliba bayer mugen laakiin hadda nikan uventus oo qeyb ka yahay waxaana uu weliba ku jiray xidigihii krwethia la gaaray bardhamaadkii koobkii adduunka ee laba kun iyo sideed i toban kaasoo lagu soo abiyey gudaha dalkaasi russia habay iska ahaatee ninkan kandaraaska ayuu kordhiyey ninkan waa nin da-ah kooxaha qaar wa iska burin lahaayeen laakiin hadda yuventus oo lagu ninaaso marwada duqda ayaa dooneysa in xidigan ay sii haysato kooxda kubadda cagta yuventus ayaa ku dhawaaqday in weeraryahankooda mario manzuki uu heshiiska u kordhiyay kooxdiisa manzukig ayaa kandaraaska cusub ee u seexay waxa uu kooxda uventus kusii hayn doonaa ilaa dhamadka sanada laba kun iyo koobiyo labaatanka ninkan labakun koobio labaatanaujoogi doonaa dabcan labakun iyo labaatanka ayuu qandaraaskiisa la ekaan lahaa hadii sanad lagu dari lahaa laakiin hadda laba sana ayaa lagu daray warshidaha sky sport italia ayaa werinaya in heshiiska cusub ee mario manzukig uu xili ciyaareedkan seeexay kooxdiisa uu noqon doono mid xili ciyaareedkiiba uu ku qaadan doono jeebkan uu gashan doono lacag gaaraysa shandhibic shan milyan oo yuro oo lagu daray gunooyikiia inkan lacagna waa laga dharjin doonaa lama tusinu waayelyahay waayiilacagtaadanaaadoooxa mid kamid a dhaliyaasha ugu wanaagsan ee kooxda yuventus kuna darso yuventu way ka maaraantay sababto amusa kin ayaaba hada ah wiil badbaado u noqon kara hadii mansc kooxda laga dali lahaa waxaana mushaarkiisa lagu kordhiyay hal milyan oo yuro hal milyannikaau daray w kordhiyy adar olaadayailaraaxidiga xkaqarankadalkaresia qaybta ka ahaa kooki aduunka d sodoniyo sadex sano jirsan doona bisha may ayaa kooxda yuventus kaga soo biiray naadiga roqobalanka logu nenaasi atleticomadrid xaggikadib marki uu waqti kusoo qaatay kooxda lagu magacaabo dinamo zagreb wolf spargi kooxda kubadda cagta ee payer muchen marka maario menzukig kooxdiisa uventus wuu sii joogi doonaa weli warbixinada ciyaaraha kuwooda ugu xisaab badanaan kuguda jirnaaye xiriirka kubadda cagta ee marka magaciisa lasoo gaabiya loo yaqaano fifa ayaa maanta shaaciyay qiimeynta bilaha ah kala sareynta wadamada adduunka iyo xulalka dhanka kubada cagta waxaana kaalinta koobad kasoo muuqday xulka qaranka dalkaasi belgium xulka uhm ku guuleystay koobkii adduunka laba kun siddeed iyo toban <Tower> ee faransiiska ayaa waxa uu galay kaalinta labaad marka la fiiriyo qiimeynta bilaha ah koowaad waxaa ku jira belgium labaad waxaa ah wadanka faransiiska saddexaad waxaa ku jira brazil sidoo kale erland iyo afraad soo gashay croatia uruguay portugal switzerland spain iyo denmark intuba waxa ay ku jiraan boosaska <muchas> kasii hooseeya waana sida magacyadu ay u kala horreeyaan dhanka kale xulka soomaaliya ayaa soo galay kaalinta laba boqol iyo saddexaad kadib markii uu muddo badan ku jiray booska laba boqol iyo afaraad iyadoo sidoo kale kaalintaasi aan la wadaagno xulka qaranka dalkaasi eritrea xulka jabuuti ayaa sarokac sameeyey waxaana uu kasoo nuuqday kaalinta boqol sagaashan iyo toddobaad xulka kenya ayaa jooga kaalinta boqol iyo sideedaad ethoobia ayaana ku jirta booska boqol iyo kontonaad marka waddamadu sidaas ay u kala horreeyeen oo qiimeynta fiifaha ama qiimeynta ay fiifa soo saartay ee wadamada caalamka ay markaasi qeyb ka tahay warbixinadeena ugu dambeeyaaan markaan isla soo gaareynaaye saddex xidig qeybka ah kooxda kubadda cagta ama saddex xidig oo kooxa badan ay doonayaan ayaa jira idaaxidig marka loo fiiriyo waa xidigo aad markaasi loo doonay qaradir waxaa ugu horeya dhanka primerleag marka la fiiriyo ciyaryaanka lagu magacaabo sedumane oo aad markaasi loo hadalhayo sidoo kale xidigaha la doonaya waxaa qeybka ah ciyaryaanka lagu magacaabo edn hazard sidoo kale david dge <expands> <trendy> <Gloria> <youtubersradas -igue> <maya -suspensefulaime> haddii aan firinno markan saddex kooxood ayaa iyaguna waxa ay doonayaan inay qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo idhin hasaad sidoo kale david degey xitaa kooxo badan ayaa isha ku haya oo rajeynaya in adeegiisa ay ka faaiideystaan bal aan firino degey kooxaha doonaya hasaad kooxo badanba isha way ku hayaan balaan firino david degey ay sida xaalad u tahay sida wararku ay sheegayaan saddex xidigo saddex kooxood oo waaweyn ayaa doonaya inay qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo david degea real madrid yuventus iyo paris at german ayaa waxa ay isha ku hayaan soo qaadashada wiilkan cajiibka ah maadaama uu xidigan ka agajiidayo inuu kooxdiisa waqti badan sii joogo redivales ayaa wadahadal kula jirtay wakiilada golahyahan si ay uga sixiixdo heshiis cusub oo waqti dheer ah sideed iyo tobankii bilood ee lasoo dhaafay degeya ayaa diiday inuu mustaqbalkiisa uhiibeeyo manchester united sababto ah waxaa jirta suurtogalnimo uu kooxdiiso markaas kaga bixi karo ismarkaan uu doonyn koox kale ku biiro sida ay waraneyso jarirada express kooxda kadhisan ama kooxda ka dhisan horyaalka premier leaga ayaan dooneynin inay ganacsi ku sameyso degeya ama iska iibiso xita hadii uusan qalinka warqada duldhigin oo ay ku fara adeegi doonaan inay markaasi sii haystaan marka xidigan kooxo badan ayaa isha ku haya isaguna wuxuu doonayaa bal inuu kooxdaah isaga dhaqaaqo si uu helo meel kale oo kaga wanaagsan gabagabadihian isla soo gaaraynaae tobabara oligani solshar ayaa doonaya inuu qaado waddo uu horey u qaaday macalinkii hore ee united soo maray dhigka lagu magacaabo lois vangal shabakada skhysport ee kasoo baxda gudaha dalka england ayaa waxay shaaca ka qaadeen maamulka manchester united ay iibin doonaan ciyaartooy badan oo ku sugan haatan garoonka ol travot kadib marka uu furmo suuqa kale iibsiga ciyaartooyda wararka waxay intaasi kusii darayaan in macal oligani solsher oo kasoo jeeda waddanka norway uu doonayo inuu cusbooneysiiyo dhiigga kooxda ku ciyaarta tiyaatarka riyada ee oltraford waana kooxda manchester united oo ah kooxda ugu gulaha badan england taasoo markaasi ku xirnaan doonta in manchester united ay xidigo badan iska iibiso united ayaa iibin doonta ugu yaraan lix ciyaartoo iyadoo maamulka kooxda ay gaareen go-aan n ama go-aan kano oo kale xagaagay labakun shan iyo tobankii kadib markii ay kooxda tababaro looga dhigay louis vangal waxaana kooxda ka tagay ciyaartoy badan uo ugu horeeyo ancalvabio demaria rabi vanpersia iyo weliba javia hernandez o jerito si kastaba ha ahaatee arrintan ayaa noqoneysa mid la xiriirta in kooxda kubadda cagta ee manchester united isbeddel ay sameyn doonto gabagabai barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay barnaamika ngohaafinla socosiinay saaxiibada mar kale waxaan xusuusinayaa hadii aad qabto fikrad iyo weliba waxyaabo kale aangusoo korhisd fikrategliqybtommntngusoo qori karta mar kale waxaankuxusuusinaya hadi janalka kugu cusugyaa subribe sar hadii aad horey inoola joogi jirtay li sar commentna bixi gambaleelkana furo hadi uusan markaas ku furneyn 拜拜。Bye bye.